wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddiga qaadista imtixaanada dugsiyada sare ee dalka sidoo faahfaahinta warka nooga eegayso wariye Hibo Maxamed Cali oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Qadir Bashiir Cali, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddi ku meel gaara kuwaas oo loo xilsaaray qaadista imtixaan qaran. Qadir Bashiir Cali ayaa sheegtay in guddigani ay si gaara u kormeeri doonaan imtixaanaadka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Maanta waxaa inoo ah sharaf iyo bishaaro in aan kugu bishaareyno inaan aan dhammaynay aanan isku dubaridnay guddi imtixaan qaran oo kumeel gaara oo howlaha imtixaanka qaranka la wadi doono wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Markii aan garanay inaan u baahanahay habsoome u socodka in la ilaaliyo oo imtixaanaadka qaranka iyo sharafta imtixaanaadka qaranka iyo in bulshada Soomaaliyeed in la ogeysiyo ayna ka mid noqoto dadka talaalinka iyo nala wadaagayo khibradahooda ay yihiin, waxaan go'aansanay inaan magacaabno 15 xubnood oo ka mid ah guddiga imtixaanaadka qaranka ee kumeelgaarka. 15-kaas xubnood waxaan u kala qaadanay 6 xubnood oo ah wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, 4 xubnood oo ah dalalaha waxbarashada, 2 xubnood oo ah dalalaha culimada, 2 xubnood oo ah ururada bulshada, iyo 1 xubin oo ah aqoonyahanada waddanka noo joogta. Intaasuna waxaan isugu keenay inaan iswada kaashano oon iswadano oo aan iska wada warqabno sidii habsoma socodka imtixaanka iyo sharaftiisa iyo integritygiisa loo ilaaliyo. Sidoo kale Cabdifitaax Axmed oo isagu xubin ka ah guddiga qaadista imtixaanaadka qaranka ayaa sheegay in imtixaan la astaan qaran uu yahay mid ay u dhan tahay ardayda Soomaaliyeed ayna tahay guul u soo hoyatay ardayda Soomaaliyeed, waxa uuna wasaaradda waxbarashada ku amaanay kaalinta ay ka geysanayso sare u qaadida waxbarasho ee dalka. Waa sumcad haddii ay wax gaaraan saameynaysa arday aad u fara badan iyo qoysas fara badan saameynaysa. Natiijada ardayga imtixaanka inta ka gaaro waxay la socon doontaa mustaqbalkiisa inta ka harsan, way la socon doontaa. Saa darteed guddigan waxaa loo magacaabay inay ilaaliyaan sharaftaas iyo sumcaddaas iyo magacaas inay ilaaliyaan imtixaanka. Waa waajib qaran weeye, waa waajib diineed, waa waajib mas-uuliyad culus waaye guddigu inuu kormeer, macnaha inuu ilaaliyo, muxuu ahaa hannaankaas inuu ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinaca kale, wasiiru dawlaha wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Bila Nuur ayaa guddigani ka kooban 15 xubnood ku dhiirageliyay hawsha loo idmaday isagoona ugu baaqay in shaqadooda ay ku gutaan si sharci ah. Waxaana idin leeyahay 15-kiina xubnood hambalyo ummadda Soomaaliyeedna waajibaadkeedi ka sugeysa inaan u qabataan ayaan sugaynaa. Sidaad la socotaan, shahaadadii Soomaalidu waa midaysan tahay imtixaankii qaranka koonfurta iyo bartamaha waa midaysan yahay. Sanadka xiga Puntland, sanadka xiga Soomaaliland, waxaan rajaynaynaa imtixaan midaysan oo qarankeenna ka dhaca, dalkeennii oo midaysan, innagii oo jawi fiican iyo soo kabasho ku jirna. Intaas ayay waddo fiican baynu ku soconnaa, waddadaa fiican aan ku soconnaa aan wadno wasaaradda waxbarashada ayaa maalmihii dambe waday olole lagu horumarinayo tayada waxbarasho ee dalka iyadoo kaashanaysa daladaha waxbarasho ee dalka ka jira. Hibe Maxamuud Cali, SBC, magaalada Muqdisho.